بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توا عنا ونكسن داودي أشقيمة هي قايها مدن وصدوا هذا سومالي ماي تي في أنسي توصيدن كذا صوت بيني إنه حرونتا feed my starving children أو مانتا سيدا أدو جدام بس جالية السومالية يكون القبر كان مينيسوتا أيوة قولي بصورة عايز سلطان ورسمة سلطان إبراهيم عليو إبرو إن أي هل كان أي راشينكي أفريقيا لا قادل لها سيدي لا باغرين لها لا هبين لها كديبنا أفريقيا أي لا دري لها وحوتيجا أما قدرت كجاجة دكوا هاي السومالية سيدي لو جين لها أمورها سيئة هل كان سيئة مادن إن رنتي وحنا كسوق إبراهيم إذا عاد سي إن هذا وين نلاجوكتا برنامج رنتي أم فيلايو أي دت بدن أي سجلين دونان أي أنا وإذا كسوق كمان دونه هدي إيه بيجي هذا وأنا جو ليبان حسين أو ستة وسنتين كسوق حرين أيه save my starving children Minneapolis. And sida aad u jeedaan and nation waa meeshii gacmaha lagu meeran lahaa ee marka aad u socotid raashinka Afrika loo diri doono sidii loo habeyn lahaa madaxa waxa ku jira ee si tintaaba ay soo soo go'een ee gudaha ugu soo dhacin dadka oo dhan gacmahooda ayay halka ku dhaqdan kadib waxa ay jiraan waa waxa jira aad u badan oo volunteers ah oo maaragtay ka soo qayb galay sidii maaragtay u kaalmeyn lahayn raashinkii ay u diyaarin lahaayeen كنت عم فيليا انا سفي عن الورك دونتان فرحيه شو خليف يوبريبا سومالي ماي تي في اسفي عن وغدا وان دونتان هديه بيرات بركنا غدهن كلينا So what's going to happen is while you're in this room you're going to need to leave your hairnet on the entire time. Make sure all your hair is tucked into your hairnet. Looks so far we're looking pretty good from what I've seen. If you have any dangling earrings go ahead and stick those in there as well. If you do have a hat on, I thought I saw some hats earlier, put it the hairnet underneath the hat. I think we're good. It must have been warehouse crew that were like that. The other thing is, the kids that are receiving the food, their immune systems are very, very low because of the starvation they're encountering. So it's very important we stay as clean as we possibly can while we're in here. So that means if you do have to sneeze or cough, make sure you do it to your neighbor's hairnet, okay? If you have to tie your shoes with your teeth just to avoid the germs in the hand. I'm just kidding. If you do sneeze or cough, we just ask that you go back into that blue washroom, wash your hands really quick one more time. Just keep the germs off of them. If you do other things like touch your face, answer your cell phone, tie your shoes, anything that could potentially get germs in your hands, we just ask that you go back into the room and wash your hands one more time. Your goal is to get as much chicken powder and a flat level scoop as you can, okay? Then you're going to tap it on the side of the funnel to make sure it all goes in there. It is a little bit hot and humid in here, so if you don't tap it, it'll stick to the spoon and won't all fall in there. You're going to move on to the second ingredient, which is? Veggies. Nice big scoop of veggies, as much as you can balance on that spoon without it spilling. You're going to dump that in the funnel. Then you move on to the third ingredient, which is? Soy. A nice big scoop of the soy, and then what you're going to want to do with this one is give it a little bit of a shake to level that off. We don't want to blow on the soy. We don't want to use our other hand to scrape the soy off the top. Again, that's germs. We want to avoid spreading germs. Dump that in the funnel, and you move on to the fourth ingredient, which is? Rice! Rice, all right. Nice big scoop of rice, same as the soy. Little bit of a shake to level that off, and dump it in the funnel. And then you move on to the fifth ingredient, which is? Oh, yes. I love it when people say that. It's so cheesy. I love it. So, all right. Once you get all the five ingredients in there, you can take it off funnel. Give our volunteer here a round of applause. If we can move down a little bit more, we're going to try to squeeze in more from the back. Okay, so if you are a little bit shorter, go ahead and come in. Well, we're gonna get started here with an orientation. I know you guys already raised your hands, but how many of you have not been here before? First timers? Great, welcome. And for those of you that have been here before, it's great to have you back. This is Anna. Anna's gonna be my me for me today. Everyone, hold out your hands. Keep these things clean, okay? We are FDA regulated, and so that is number one for us. If you have to arrange your hairnet or sneeze, something like that, we just ask that you would go back in the washroom and wash your hands and then come back to the packing station. So now that that is covered, new bags. Everyone say, they're beautiful. Okay, so to properly open a bag, you're going to put it between your hands and rub it like that and then peel it open. You're going to want to make sure to not put your hands inside of the bag. That's a no-no. Don't blow on the bag to open it, nothing like that. Just hand
on the outside, pull it open, and then, and can I have a volunteer? How about you? You look like a good volunteer. Do you want to just hold it on there for us with both hands? Just like that. And then if you are a part of scooping food into the funnel, we're going to ask that you wear gloves. So Anna's putting on gloves right now. And the order that the food goes in, I'm sure most of you know by now, we're going to say it together. Chicken, veggie, soy, rice. It's going to be going through your head as you sleep tonight. It's a great chant. Okay, so what you're going to do, the first thing you do is scoop a heaping scoop of the chicken powder. It's going to be kind of doubling over. And what you're going to do is pack it against the side. Okay, pack it against the side, kind of like it's your brown sugar in your baking cookies. You're going to pack it in and then go ahead and tap it on the funnel. There's your chicken. And then you're going to move to the veggies. Get a heaping scoop of the veggies and put it in. You don't have to level it off. Then the next thing is the soy. Get a big scoop of the soy and then shake it down to make it even. Go ahead and put the soy in. Then you're going to move to the rice and get a heaping scoop of rice. Shake it off a little bit and put it in the funnel. And let's give our volunteer a round of applause. So the next, okay? One more thing. If you guys run out of rice or soy, you get to yell at the warehouse again. So pick up your cup and say, warehouse rice or warehouse soy. If you need more veggies, same thing. If you need more chicken, same thing. If you need more bags, warehouse is at your service, okay? Another thing, if you guys find yourself spilling, one point to reference, all of this food has been donated, and so we really want to be good stewards of what's been given us. So try as hard as possible not to spill food, okay? But accidents happen, and we understand. If the food doesn't hit the ground and it's on the table, there's going to be a scraper and a dustpan right under your table. You're going to scrape the food off of the table, put it in this dustpan, and you're going to walk it over to this blue bin alongside the wall, and that actually goes to farm animals. But we are not... Does anyone still need a place to go? Raise your hand if you do. Waa hagaagda wadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan wili waxaan u dhex taaganahay harunta Feed My Starving Children. Sida aad u jeedaanba waxa isugu yimid dad aad u fara badan oo ayagu ma aragtay qiimaha raashinkii la qiimin lahaa oo package ku sameynaya. Waxa ila taagan oday Soomaaliyeed oo aad loo yaqaan runtii asaguna ka soo qayb galay arrimahan oo ma aragtay maanta raashinkan loo qaadayo dalka Soomaaliya. Marka hore magacaaga inoo bilaaw sidaad u aragtid dareenkaaga. Aniga magacaygu waxaa la yiraahdaa Khalif Dhega Dheela la yiraa. Magacayga kalena waxaa la yiraahdaa Axmed Cali Culusow, labo magacaan lahay. Adeer Axmed Cali Culusow, inooga waran maanta waxaad ka soo qayb gashay xarunta Feed My Starving Children oo raashinkii loo qaadi lahaa waddanka Soomaaliya ayaad u jeedaa in package lagu sameynayo. Oo Soomaali badanaa ka soo qayb gashay, ajnabi badan ayaa jooga. Dareenkaagu siduu yahay adigu? Dareenkaygu aad u fiican yahay maxaajir, waa wax aad u fiican waaye oo islaamka iyo ilmahoora lagu kaalmeeyahayo, haddana khaasatan in lagu kaalmeeya ilmihii Soomaalida baahida ku haysay. Inaan ka soo qayb galno anagoo Soomaaliya waa wax aad u fiican waaye, laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalidu maanta waa badanahay, laakiin next time intaan laga soo baxa saasna waatalan kuba jeedina insha allah. Dadka kale oo aanan ku jeedin oo ku daawanaya Soomaalida kale ay rabaan inay meelahan oo kale yimaadaan ay ka soo qayb galaan, maxaad u jeedin lahayd? Xagee yaase ma idinkii idin soo yeeray? Annaga waxaan noo soo yeeray Suldaan Warsamaa Nagucay, khayr allah siiyo saa noo yeeray. Hadda kana dhowr kaloo meel kaloo saana nooga yeeray. Waan taganay, waana ka qayb galnay. Soomaalida waxaan kula tali lahay
inay intay baaraka fadhi lahaayeen ay fadhi ku dir lahaayeen inay umadda ruux u kalmayaan kan xoolaheen xoogiisa abdiibo inaad xoog bixiso in xoolba isku mid waayo hadda maanta waxaan ma foro kolaga nim ilaad wa shaqeeyo weena waana maxaan jecelnahay Soomaalida in lagu dirto saasan jecelnahay insha Allah ana aad baad u mahadsantahay waa hagaagda wadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan wali waxaan bartamaan kaga jirnaa barnaamijkii Somali My TV iyo wali ba Royal TV meel walba aad ka daawanayseen barnaamijka waxaan idin kaga soo xirineynaa saan idin sheegay ba xarunta Feed My Starving Children xaruntaas oo runtii ay ugu deeqayso 5000 oo meel Soomaaliya oo raashin ay ugu deeqayso runtii raashinka waxa ka soo qayb galay ee umada Soomaaliyeed Soomaali farabadan ayaa halkan taagan oo iyagoo raashinkii oo habeynaya sida aad u jeedaan ba ayaan rabaa inaad inta soo doonaadii een wali buu ADAD in failing ya alaabtum wali malayna insha Allah in Ilaahay idin shay deerti dadka li in baan oo sadaqa badanna ninaga taanuun xoogaa maadaama ramadaan uu ku jarnaa fadee aduun walaagum adisin araga u haytaan ilaahayna dadkaas wal mal in wayna marka insha Allah sida iyo ate in ka gudbiina ya rajeeyna dadkayna ka fiid gareen ya taata rajeeyna insha Allah aan Ibrahim aan dareenkaaga sidoo yahay maanta dareenkaaga dareen aad iyo aad u kacsan mar aan caawineynaa ciyaalka tabaaleysan wadankeena Soomaaliya maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo in Soomaalida lagu caawinayo halkan aniga iyo anoo la socdo suldaanka iyo Mr. Ibrahim walaalkeen waxaan diyaar u nahay maanta inaan wada walaalaheen Soomaaliya aan caawino waanaba u shaqeynayaa si volunteer dadkan u jeedaan ay wada shaqeynayaan maanta marka waxa waa arin aad iyo aad u farax badan yani u farxad badan waa maanta ma sha Allah waxaan leenaa jazaakum Allah dadkan walaaleen yani Soomaali My TV hawsha ay wadana oo aad ugu mahadcelinayna ayagana yani wanaagii mar walba ay la taagan tahay marka waa ku mahadsantihiin aan leenaa ee aan ka faraxsanahay in aan qayb qaada una dhanba maaragnayaad raashinka Soomaalida kaalmayaw daranka ee magmala ay koorto macnaa raashinku oo macnaa oo geeka America uu walaayo qolanyo wana caawiyaan eedeed aan faraxsana intii oo qayb qaadatay dhanyada dhan eed aan dhawaayaan eed aan maasin dadka oo macnaa diyaar iyo walwalba suldaanka iyo My TV iyo kulisho beed aan maasintin again this is the power of the organization is the volunteers the young people the adults that bring their children to come in here and make a difference in the world So how many volunteers and monthly you guys gonna get? Is it gonna crowded like this is the biggest one or this more? Total or just at each site? Because the site's very. We will have each month about 50,000 volunteers go through our doors. Wow. So this year about 535,000 volunteers will help package 127 million meals. Wow, that's great. That's great. Assalamu alaykum My TV wa maasantihiin waxaan horta aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in opportunity gan aan maanta helnay oo halkan aan soo keenay intaan dad arkaysan oo Soomaali ah aadana Mareykan ah marka Soomaali iyo American oo labada United ah oo u wada cararay sidaan ummadii Soomaalida dadkeena walaalaheen eelkeenii dhibaateysna aan u gaarsiin lahayn wax marka waxa farxad weyn maanta in aan feed my starving children oo noogu deeqday dhowr container oo raashin ah container ku wareeyay maanta oo gaaray Soomaaliya insha Allah isbuucida soo socda oo aan u direyno Soomaaliya 24 ku halka ka baxay 24 ku halka ka baxay haduu Ilaahay yiraado marka saas daraadeeda hadda waxaan baakin gareynaynaa waa u jeedaan wiilasheena gabdhaha Soomaalida iyo dadkii Mareykanka ahaa oo side by side ah oo isla markaasna ma aragtay baa gareynaa raashinka aan gacmeena ku baakin gareynayna waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu wax weyn u toro ma aragto Soomaalida then wallahi waxa waaye dadaal u baan haynaa laakiin waxaan ka codsanaynaa ummadii Soomaaliyeed sidii raashinkan aa u jeedaan lagu gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay fadlan yaana la sameyn in laga ganacsado yaa la sameyn in benefitka loo isticmaalo marka lacagaha Soomaali laga aruuriyay masaajidda laga aruuriyay ayaa lacagtan qalaabaha ku soo shib gareynaynaa in briskan aw jeedaan halkan waxa ku jira raashinka wada xalaal bris baa ku jiro chicken baa ku jiro vegetable baa ku jiro briskan soy bean ku jiraan soo wuxuu nafaqo gooni u leeyahay ilmaha oo nutrition darada hayso soo saas daraadeed maadaama aw jeedaan fallan
فضلاً يا لقى جناع سنين يا نسيم الله اسمع هلق أرسي دتك أباهن سومالي بدن بعكسه شقيس هولهن سئن أجرسي ندتك العقد الوشيب جرينا إنه وحاب حسيها أدع مود فونديشن ليرة مرك فضلاً حين لا يهي ما عرفتي هل دلاله إن عد الله لعدي وقت هاي سو أمريكا جوكتنا وحاد قشا ويب سايت كا feed my sovereign children أو أسرعي كرتاب volunteer ساعة وشقيس 2 hour هذا الحال شقينا أنت أنا لو جدًا 2 hour of volunteer 2 hour كاسو حن كروز جرينا هل container أو راشينا أو 40 feet container أو كودينا يو أفترن هي شن كل أو كويس أو أف هل بالكودينا يو so hadii aan sameeyno 2 hour or 3 hour bishii aan sameeyno oo aan heli karno hal container ama 2 container waxaan ku diideen ma garanay marka Soomaaliye bal hala dadaalo in la yahay ilaahayna ma aragtay beesha qeyr qabti ilaahayna aadi assalamu alaykum okay salaam alaykum rahim magacaygu waa Jamal Jamal Asmaan Hassan and maasha aan ka shaqeynayn waa volunteer cunto loo diray dadka ku gaajaysan Soomaaliya gaar ahaan een waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo maalin soo ah inaan shaqada ka soo baxo oo aan halkan imaado si aan uga qayb qaato hawshan dadka masaakiinta lagu gaarsiinayo waxaan arkaysan waa cuntooyin la doonayd gareey oo la isku dardarayo goylaba cuntooyinkaas oo rajaynaya inay gaaraan dadkaas gaajaysan een waa arin aad u fiican weeyaan inaan meesha ka nimaadno waa wax laga murugoodo TV-ga marka daawato dadka gaajaysan ee ciyaalka yarka dhimanaya marka taas aan u imid waan ku faraxsanahay inaan arintan ka qayb qaato waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeed meel bay joogan inay arintan ka qayb qaataan oo ay isugu yimaadaan meelahan oo kale volunteerka ah si ay dadkooda u caawiyaan hadii fataha aleedaha fataha maxaa sameynaysaa manta walaalheygayo sister geega caawinaya yep that's what I'm doing That's what I'm doing. That's it. Okay, what do you want to tell your friends who are watching you now? Come here and do it. I want to come and help watch me. Come here and do it. Evel, Evel, tell me about what you're doing right now and why you're here. I'm helping the starving children in East Africa because of the famine, and I want to help. Huh? What's your name? Vowie. Okay, tell me about why you're here also. I'm here to help the starving children in Somalia and all of East Africa. hadda markii ugu horeysay waayaha in dareenkaaga suduu ah markaa aragtay raashinkan intaas oo Soomaali ka soo qayb gashay iyo waliba ajnabi iyo qaar hindhoola ah ay sameynayaan raashinka ay xirayeen oo wadanka Soomaaliya loo diray markaa adiga iga waran markaa aniga aad ayaan ugu faraxsanahay een waliba waxaan ku faraxsanahay runtii markaa la hadlay dadka Soomaalida markii waxyaalaha saano kala sameynayo waa ka jifna markaa waxaan aad ugu faraxsanahay in intaas oo qof oo isugu jira dhalinyaro iyo waayeel ay ka soo qayb galeen ayaga oo ku caawinaya hay'adahan rabo dadkii inay wax runtii wax u geeyaan waa gartay aan dadka kale ee ku daawanaya oo runtii Starbucks ka iyo meelaha guriyaha iska joogan shaqooyinkan oo kale ma aragtay maanta ay tahay wadankii Soomaaliya ayaa gaajo ka jirta waxa la kaalmeynayna waa Soomaali dad waxaad u jeeda ajnabi ah oo hindhoola ayaa iimaanaya oo raba inay hawlaan ay qabtaan marka aad u fiirisid dareenkaaga iyo kuwa kale guriyaha iska fadhiya maxaad u sheegi lahayd waxaan u sheegi lahaa in qof walba waxa gacanta uu geesto leeyahay een waxa loo baahan yahay dadkeeni meel walba ku dhibaateysan yihiin ama Mareykan ha noqoto ama meel kale ha noqoto dadka especially dhibaateysan ee adduunka dhan uu ka qeeliyay ilmaha macaluusha iyo rafaadka haysta in Starbucks laga fadhiyo oo laga sheekaysto ama TV la hor fadhiyo wallahi waa wax aad u daran adinka oo opportunity haysta inaad dadka aad kicisaan oo campaign weyn sameysaan si dadkiina u soo jeedisaan een maxay ahayd inaad ka jiftaan marka waxaan idinka codsanayaa een in aad wixii awoodiina ah xataa haddana lacag hayn xoogiina waxyaalaha aad u baahan tihiin oo kaleeto een waxyaalaha dadku ay qabanayaan aan la caawisaan saxam alaabta meelaha lagu guguraayo xataa wax weyn ayay dad u tareysa maxsan saaxiib alhamdulillah akhiyar ta sharaf tilay raabta hadiga wali may ba ku gudu jirnaa barnaamijka una siin ku gutabiyaan geeka feed my starving children si isan arga aytamba may ba balay surun ba amira oo runtii aan ku qayb galay raashinkun oo runtii Soomaali langweed oo la bacayayahay oo la kiriiray amira markum kareed Soomaali my tv ka dhawaaw en sidee aragaasi raashinkun geekan dal ka habayay wallahi geeka meelun shaqo feelay la ku qabadi wali barajeeyaan dadkun oo naawayaan unuun inin waqtisho aawina oo nolol feel kala noolan iyo darajeeyaan
Soomaalida runtii raashinku amal een markii meelo la kusuubiyo may kooyay badana dadka iyalka oo ajnabiga dadka hindhoolaga ajnabiga kooye onagii wadankii kana baahdo jirti ma kooyahayno meelo amal say maarne ma kasadagayn geeka amal meelo amal aan ka faylantii wala kasadagay may injeedii laa dadka kala ka fiirsada amira een wali injeedii fadee dadka aan hadda intii aan arago bilaan lay hayti marka hartiyalka in kooyan oo walshe walaagun oo kala qayb galaan oo roomaal inaga dan dadsho ya eediyad injeelada fadi un leeninika deyn meele hol marka magalka inta kooyan magalka in kooyan magali balamba eediyadan kasi en raashinku runtii Soomaaliya raashin badan la ka deegahay en dadka badana wararku ku helaana meeleen ba raashinka madeerahayaan heroyinka lan ka tar galay een dadka koofirsado wiliiba Somali TV ila iyo Royal TV la koofirsado een ma injeedii lahayd raashinku isan saaka dirahayda wallahi horta raashinka hadii isu indeerna dadkii dhibaatooyinka wiliiba waa un maxalli karno taas ilaahay lay talada lag saarade marka wali jeelada fane maadaama bilung bil Ramadaan eto dhibaatooyinka raashinka lag soo biyo haye in stress gareen ilaahay tiitisne nagana oo walaagi un dadaalkayne ee qobana oo dadkii baahanay deersiine ya jeelada fadi waa hagaag daawadayaal sida aad u jeedaan ba maamooyinkii ayaa ila taagan imankana waa maamooyinka and women and Somali women education network oo runtii isku xilqaama la shaqeeya Sultan Warsame oo sidii dadkan maaragtay isugu soo aruuriyeen halkaas ugu iman laayeen waxaan filayaa waa markii labaad oo halkan aan ku kulmayno en markii hore maama ku soo dhawaada Somali My TV en runtii dareenkiina waxaan filayaa in ay maaragtay maalintii labaadna ay tahay halkan aan ku kulmayno raashinkan sida loo aruurinayo en laakin waxa la isku hayaa raashinki Soomaaliya markii loo diray kuwi hore la direyna waxa la leeyahay in xarooyinki ma la gaarsiinayo xamar iska yaalan sidee markii dadkaasi ugu sheegi lahayd wallahi run ahaanti waxaan u sheegi lahaa anigu saaka horta hore ta arinta iigu horeysay markaan internetka aan arkay waan naxay umadan oo wali si dhimanayso oo aan wali baahidoodi la gaarsiinin waa ayaan daran annaguna inta aan u ordeyno inaan ummada wax gaareen inta idaacada waxay leeyeen intaasoo milyan oo raashin ah lagay laakiin run ahaanti inta u dhibaateysan ma aysan gaarin marka waxaan ka codsanaynaa caalamka iyo adduunka oo dhan in ay taabtaan baahida meesha ay ka jirto oo ay ka jirto khaas ahaan meesha lagu dhimanayo oo caruurta ku leedeen ma garatay en adigu maxaad ku dari lahayd anigu waxaan ku dari lahaa caruurta dhinna ilaahay ka baqa dadka loo dhiibay cuntadaas inay sidii loogu talagalay u gudbiyaan oo dadka dhindhimanaya u siiyaan yaalala hadli lahaa ma dowladda lala hadli karaa ma shacabka soomaaliyeed lala hadlaa waa al-shabaabtii xamar ay ka baxeen marka yaalala dhihi lahaa raashinkaasi ha gaaraan sida ugu dhaqsaha badan goobaha maaragtay dhibaatada ka jirta adiga dhihi lahaa wallahi anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo soomaaliya oo xil is saaray annaga sheekada dowladda magaca uu baa laga leeyahay dowlad tabar dowlad iyadaaba la ilaaliyaa oo la haysta soo dowlad wax qabata ma leeyahay qof kasta oo soomaaliya oo gacantii soo gaadho waa inuu mas'uul iska saaraa waxa ilaahay haddaad ilmahaaga wax ii sheegad u naxayso inay caawa dhiman waa inaad ilmaha kalena u naxdaa oo tiraada caawa inay sadhima waa inaad ilmaha meel walba jooga aad gaarsiisa anagu waxaanu suldaanka ugu caawinaynaa sudaar uu samee kitchen jikada anaga meel gaar ah naga qabatay because anagu dad badan waxaan la dagaalaynaa dadka dalkii ka saaraya iyo dad badan oo dalka xirooyin been sameynaya Soomaali xiree bakala uma baahna Soomaali waxay u baahan tahay jikada in dadka la yiraahdo Soomaala idin maqan Ilaahay ba idin maqan wax waa la idin soo dirayaa een ilaaba jooga meeshooda waa anaga Soomaali bread basket bay noo ahayd South Somali especially by waa meesha waxay ahayd Soomaali misigada noogu iman jiray digirta noogu iman jiray wax walba oo qiimo leh ka iman jireen beerihi ugu qaalisanaa beeraha iyagu inay ka tagaa wada ka marabno dadku waxaan rabnaa inay fadhiyaan aniga markaan Soomaali ka soo qaxay I will never ever forget in my life meeshaan tagaba gaarigu istaagaba ama canba igu soo dhaca ama babay baa igu soo dhaca korkay ku soo dhici jiray intaan ooyaa waxaan dhahayaa meeshaan kali ii daayo nabad isii aan halkayga yarta iska beerte waxa marka dadka abaar waa dhacda ka qalbiga in laga dilo marabno meeshan waxaa jira qalbi iska dil carara qax dhadhaab aada dhadhaab meel aada mal waa meesha adduunka ugu kulul waa meesha ugu xun waa meesha ugu caafimaad xun qofku waa inuu goobta goobtiisa jooga oo goobtiisa cuntadana anaga si kastana loo gaarsiiyo anaguna wax allaah wixii in ifurti waa sameeyayna ummada dhan waa wacayna waxaan leenahay ilaahay ka baqa walaalayaal aad u maasintiin my tv liibaan dadka dhan oo maartay baahinaya dhibaatooyinka soomaaliyeed dhibaatooyinka soomaali gobol walba joogteen hal la gaaro runtii anigu
waxaan xataa aaminsanahay gobollada kale xataa waxyaalo kale ka jirjiraa la yidhi in wixii la gaarsiin karo la gaarsiiyo soomaalina ay isu keento dhibaatadan dhacday haddayan isu keeni karin lahaystaha la haysto maarata madaxweyneheena ninka gadaal ka taagan waa arkaysaa unison baa ilaalisa marka ay hoob inaa wax khayr qaba qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah hiibo dacar oo ku hadlay afkii soomaali weynta joogto minnesota waxaan maanta aad iyo aad u hambalaynayaa gabdhaheena quruxda badan oo maanta si fiican ugu yimaaday gacanna ka qaatay inay feed my children ay gacan siiyaan oo volunteer macal wiilashaydan soo kaxeeyey cabdifataax iyo fu-aad oo ka qayb galay maanta cuntadii la xirxiraya marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaa arintan way itashgaraysay ay niin ummadda soomaa inay kacaan oon dad isku xiro noqono oon ummaddeena baahan oo dadkii ay u dhalanin xataa ka naxayo caddaankii baa ka naxayo afrikaankii kalebaa ka naxayo marka dadkii indhihii la-aa dadaa waxba haysin daxo waxba haysto marka inta soo maqan haddaan dollar $1 everyday isku qorno waddankii waan bedeli karnaa runtii soomaali weynta joogto minnesota aadaan u hambalyeynayaa wax badan baa qabateen but we need to do more insha allah and focus more kicin liban aad baan ugu hambalyeynayaa inuu kasoo sii daaye TV-ga Sultan Warsamana waxaan ugu hambalyeynayaa kitchenka uu sameeyey iyo xooggiisa iyo effortkiisa insha allah ilaahay khayr ka badan allah siiyo insha allah wasalaamu calaykum. Waa hagaagda wadayaasha qiimaha iyo qayaha mudan weli maanta oran waxaan ku dhex jirnay raashinka Feed My Starving Children oo raashin ay bixinayso raashinkaasi ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku tabaalay ee ugu degan gobolkan Minnesota sidii loo diri lahaa raashinkaasi gobolka dalka Soomaaliya waxaa runtii maanta oo dhan ay sameynayeen jaaliyadda iyo weliba kuwa kale ka soo qayb galay waddanka ay degan yihiin in raashinkani sida uu yahay loo diro dalka Soomaaliya ayaa halkan la isugu yimid sidii ay u baagareyn lahaayeen sidaan oo kale loogu xirxiri lahaa ay ma aragtay ay u geyn lahaayeen dalka Soomaaliya. Feed My Starving Children ayaa waxa ay ballan qaaday inay dalka Soomaaliya ay ku deeqayso raashin uu gaarayo 5,000 oo tan oo raashin ah. Raashinkaasi ayaa maanta la isugu yimid inay dadka ay sidaan ay u xirxiraan qaar ka mid ah Soomaalida ayaa ayaguna time-kooda volunteer-gareeyay inay maaragtay hawlahaasi ay sameeyaan. Waa anigoo ah Liban Xuseen, Somali My TV, Minneapolis.